الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الدولية شقدرت مركز تويز مكسون تن هكذا تلفزيون عالم إس بي تي في أو برتين يوتيوب كنيكل صعتن تعرف الغمان تويت كود بيش اللمار لما دكتور من سجال كا هذا بعض حساسي ونسين كترجم يا ميك مدينة وزير وزارة حسن على غير وقابل حفيز كيسا سفيرك صعد إسبيدن يا نوروي مدينة عبد الله وحفيز كيسا كدوي أركم إدبول شد هكذا قبل ذا كونفر جلبت كنقن تيجان كاسي عبد الله مدينها قل مدوك أو ديري قال كعيا أنا كور بهي كل ما دي وسكروا وها القاضي دولة الصومالية أو دجي سيتي ولا عكقبت شركة أولينك هذلاي شدالك مجال هذا لندن مرايك أنك أويرر كشاك يعني دو قيم وسك جي سيتي قبل كهيران مرور كالشواب يا تطبق غاري كوكوين دولتك مجال هذا أفكوي madaxtooyada Soomaaliya oo la ogaaday in faragelin ka hayta magacaabista golaha wasiirada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed qorshe Itoobiya la ka diiday sanadda 2016 oo hirgeli 2019 iyadoo ciidamada hantirooy caasimadda magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya intaas ma aha qodobada wararka gobolkooda haatan ka dhawaada qadar adeega bulshada madaxweynaha galmudug axmed ducaale geele xaaf oo ka qayb gali caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee puntland saciid cabdulaahi dani oo maanta dib hanqilaabadii magaalada galkacyo madaxweynaha ayaa ka warbixiyay safarkiisa waxyaabihii uu hanqa qabsoomi kulamadii isdaba joog ah ee madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya oo dhaxmaray magaalada garoowe uu soo shacabka reer galkacyo uu soo sheegay in rajo wanaagsan oo ka baxay kulamadii caleemasaarka kadib oo ka dheedey magaaladaasi garoowe mayna sidoo kale sheegay in la iska fahmi in wada shaqeeyo dawladda dhexana iyo gool ogolaati in la shaqeeysto dawlad goboleedyada dalka lana xaliyo tabashooyinka ee qaban dawlad goboleedyada isla markaasna 20ka bisha maarsana dib liin kalaabada doona magaalada garoowe si liin dhameystiro wada hadalada liin xaliyo tabashooyinka jira turay boosort ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaanka ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku guban gaari oo xamuul wadi iyo uu soo maray meel in ka fogaana degmada Afgooye gaadiidka ayaa deereen ilaa 7 gaari ah iyo la sheegay in la gubi deegaanka doonka oo muuqada degmada Afgooye sida darawaliinta baawurtaasi qaarsho iyo warbixinta in sheegeen gaadiidka la gubi ayaa wadi dhuxul mayna sidoo kale ka kooyay degmada Wanlaween ee gobolka Shabeellada Hoose ee soo ku wajahnay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose mid ka mid ah darawaliinta baawurkaasi la gubi ayaa sheegay in deegaanka degmada Afgooye oo la ku gubi baawurkaasi markii baawurkaas la gubi kadibna in iyo onkooyin ciidamada dawladda balse wax iyo onka qaban ilaa haatan todobada baawur iyo in tareyaal aan ayaa la ku gubi doonka ee Afgooye ee amuuqada ururka Al-Shabaab kulamadii ka dhiyaayeen magaalada Garoowe ayaa kulankaasi ka qayb galeen xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ganacsato aqoonyahanno iyo waliba odayaasha dhaqanka ee bulshadaasi xubnaha kulanka ayaa ka qayb galay ee madaxweynaha Puntland ee Maxamed Eliyay sida wanaagsan ee uu saxafiiskiisa hanka dhaweey mayna sidoo kale sheegana in si gaar ah aan la shaqeyn doono madaxweynaha iyo dhammaan mas'uuliyiinta dawladda madaxweynaha dawladda Puntland ayaa ka amaani bulshadaas kaalinta wanaagsan iyo kaga jiran kobcinta arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha Puntland mayna sidoo kale tilmaamay in uu si gaar ah aan la socod doono xaaladaha kala duwan iyo horumarka bulshada Koonfur Galbeed ee ka dhaqan gobolka Puntland sidoo kale madaxweynaha ayaa ka adkaysaday in uu dawladda kala shaqeyn doono bixinta canshuuraha siliin dero horumarka Puntland iyo higsadeeyta
taas oo ambaahant in si wada jir ah liinka wada shaqeeyo kubcinta canshuurta maamulka Puntland. Xildhibaan Hani Axmed Aadan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka ka qaybgalay iyo aan ku warbixiyay xaaladda kala kulantii kulankaasi. Hani iyaka gabagabeyti oo na dhati madaxweynaha Puntland inka baahanna in wada shaqeyn la soo biyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyona ku wada shaqeeyaan dhinaca ganacsiga, amniga iyo waxbarashada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa maanta xafiiskiisa ka qaabili danjiryaasha wadamada Sweden iyo Norway iyo oo unrogan dalka Soomaaliya. Von Andres iyo weliba Ragnhild Eglin iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa safiirada kala hadalay xoojinta xiriirka soo jireenka ahay oo ka dhexeeyay Soomaaliya iyo dowladaha Sweden iyo Norway, ka caawiyeen dadaalada cafinta deymaha ee dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Danjiryaasha Norway iyo Sweden oo fadhiya dalka Soomaaliya ayaa sheegay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre in dowladahaasi iyo ka go'anta in Soomaaliya kala shaqeeyaan qorshaha dibhaankabashada ee la kuxusi tubaha qaranka, mayna sidoo kale ama ka ammaanay safiirada dib u habeynta ballaaran ee dowladda kuwadda hanaanka dowladda ee wanaagsan dhismaha hay-adaha dowladda dhaqaalaha iyo ciidanka. Sweden iyo Norway ayaa ka mid ahayn dowladaha dadaalka badan ka bixiyeen sida Soomaaliya iyo Soomaaliya aan ka kabsad lahaydi qaranjabkii iyo burburkii ka deeri ee sanooyinka badan oo hajiitimaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay walaaca laga qabo shirka ku saabsan sahaminta shidaalka Soomaaliya oo bishii Febraayo laga qabada doona magaaladaasi London. Shirkan ayaa may sidoo kale horey su'aalo badan oo qaarsho ka sheegayaan inay si xaraash ah liinka bixiyoy ruqsada shidaal baarista ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shidaalkan uusan ahayn mid laga bixiyoy shatiyada shidaalka qudista ee Soomaaliya, iyadoo ka hadalay wasiirka shidaalka Ahil Saarane. Shirka London oo ka dhici doona February bilowgeeda hadii la yiraahdo waxaa abaabulay oo qayb ka ah oo wasaaradda petroolka iyo macdanta oo aniga ah hogaaminayo iyo shirkad loo yaqaano Spectrum oo dowladda Soomaaliya u qaabilsan hore ugu samaysay baaritaankii badda qayb ka mid ah Soomaaliya islamarkaana macluumaadka Soomaaliya gacanta ku haysa. Waxaa shirkaas lagu soo bandhigi doonaa oo keliya macluumaadka iyo daatada Soomaaliyeed, laakiin sida wararka suuqa la geliyo oo ah in la xaraashiyo shidaal Soomaaliyeed sax ma aha. Waan horaan uga soo saarnay wasaarad ahaan statement lagu cadaynayo in xaraash blogi Soomaaliyeed aysan jirin. Marka aan daatadan soo bandhigno kadib waxaa imaan karto interest inay muujiyaan muxuu ahaa shirkadihii, taasoo qaadan doonto ugu yaraan aakhirka sanadkan in laisla gaaro in hadiiba ay noo dhamaato in laisla gaaro in la bixiyo qandaraas bixin in Soomaaliya ay lagu soo jeediyay maalgashadaal caalami ah si ay u maalgashan doon mustaqbalka u maalgashtaan Soomaaliya. Qofna maalgashi ma sameynayo hadduusan arkin wax meeshaas uu ka faa'iidi karo. Wuxuu ka faa'iidi karo, waan ka wada faa'iidi karna inaan horta isla aragno kadibna interestigooda ay muujiyaan wada hadalno markaas kadib uu furmo. War hakaboy taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa la ka faahfaahiyay howlgal ka dhan ururka Al-Shabaabkaas oo ka dhii bartamaha Soomaaliya maalintii Arbacadii la hadhaafi, mayna sidoo kale Mareykanka uu sheegay in Shabaab deersiyeen khasaare xoog leh. Warka ayaa intaas la ka sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa bartilmaameedsadeen deegaanada Shabeelle oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliska Mareykanka ayaa sheegay in howlgalka intii socdaayay ay ka qayb qaadeen diyaaradaha oo
duuliyaha aan lahayn ee dalka Mareykanka 24 ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la ka dili duqeymadaasi iyadoo burburna haddeeri saldhigyadii iyo halkaasi ka lahaayeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa may ka go'anta in iyo sii wadan bartilmaameedsada iyo kuwadan ururka Al-Shabaab si iyo kaga hortagan dhibaatooyinka iyo shacabka aan deysadooyan, iyadoo sidoo kalena mar walbana la xaqiijiyay in iyo khasaare, dhimasho iyo dhaawaca baagdeersiyooyan dadka rayidka ah. Sida hadalka aan dhigoy ayaa la ka sheegay warkaha ka bohay taliska Mareykanka. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa muddooyinkii dambe bamays ha kordhiyeena duqeymaha lala beegsaday saldhigyada kooxaha ururka Al-Shabaab oo ka leeyahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararkanu ka helayna madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa la ka sheegay in farageling iyo kahayta magacaabista golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la sheegay in xubno ka socda Villa Soomaaliya kala shirin garow intii xafladda caleemasaarkii madaxweynaha Puntland ee garow la ka qabaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa faday in maamul goboleedyada iyo hoostiisa Koyang oo linka fogaado baarlamaanka iyo madaxda isqilaafsan. Lafta Gareen ayaa sheegay in uu faday in wasiir usoka kalsoonya ha magacaabo sida usa dhahi iyadoo meeshaasan ambaahanya inay la ka saaro isqaqabsiga oo ka dhiyoy markastaba dowladda dhitiya, iyadoo shan wasiir la faday in shalay la magacaabo ayaa la ka reebay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasna buuq sheenin ayaa dib leen dhigay ila madax bannaan oo sheegayaan madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen inay usa haysada amar in la dooro doono dad si wanaagsan oo linkasow. Wasiiradii hore oo la shaqayn jiray madaxweynihii hore ee Shariif Xasan limalay doona in qaar ka mid ah ka naga doonan dadka la doorado. Ilaa iyo haatani aan caddayna tirada nagada doonta golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, balse dadka siyaasadda deegaankaasi falanqeeyo ayaa sheegay in Lafta Gareen us ay maqaarsaar, iyadoona la sheegay in madaxtooyada dalka Soomaaliya jeysid doonta maamulkaasi wasiirada. Waddanka Itoobiya ayaa la filayay in markii horeytiiba qabadan hoggaanka ciidamada AMISOM ee kusugan Soomaaliya iyadoo hirgeli waayti qorshaha in muddo iyo wadadeen ciidamada Itoobiya ayaa dhowaan ka howlgali doona lamada gobol ee shabeellooyinka iyo gobolka Banaadir oo la sheena doona ciidamo in ka badan 1000 askari, mayna sidoo kale baneeyeena booskaas ciidamada dalka Uganda sida uu sadhigoy is-afgaradka dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintan ayaa ka dambeeyay tii socdaalkii uu madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka seeday dalalka iyo ciidamada ku roogan Soomaaliya oo na salka ka hayay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo liinbahan in la ka safeeyo wejiga hore ee lamada shabeelle. Itoobiya ayaa taliyaha magacaawayta AMISOM iyadoo sanadkii 2016 shuruudkii hirti markii la filayay in taliye ka socda oo ka shalwareegan taliska ciidamada AMISOM, mayna sidoo kale muddo 9 bilood ah AMISOM ahaayana taliye la'aan shuruudaha Itoobiya daraaddeeda, mayna iska mid ahaayana in ciidamo ka socda seedan Muqdisho iyadoo saraakiisha AMISOMna oo shaqada ku buri karaan taliye ka socda Itoobiya. Daawadayaal, intaas ayaa may ahayna wararka caalamiga ee dunida idaafada Sengisheng. Warka war lama taanti kulmo doona may siilana sidaas in nabadgelyo haddii warkan ka dhaafo may si toosan ka dayahad kartee barta una kalena social media YouTube, WhatsApp, Facebook iyo weliba Twitterka. Subscribe, like, comment.